عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. لكن وبرش مليون طبعا يندرها غران كنت مريد السومال لان كوي اللو داري مركا هاي نقضان قارمان والبهار كان صوت من دقيقة كستاب كان صوت تاقن وحد شوية دينيسة مركا مكارات هذه يدد كي عينو وباحنين إنا ينو يغاقنو إيا ينو كلا قرو ينو كوي سكو شيقي أغو يانك يحل بان من دادر كلو داري أوكي يي نقونا سامركا سي إنا ينقضان دد كي دد كهاجي لها أما يرشو قبان لها وايان دقا قد عضي دل كنت مريد السومال لان من أوران كاروكواني دي و يعني مركا ليقو واح أرد يعني كريم كي دي يعني أغلق وكلا إيه بي تعال وارين آد إيه آد اللي يابضن مركو هال كان كي ويداد كها كي كلا صوة فلسطان ووضا السومات كليا وايان دل غران كان ميان لوضا لحاين معيد كريم بوضم غريا وحل بدلي ما مقف هاي قفي غري كي باوي أدو أدك تعرين تاني أنا نصيحة الله هاي تدد كل بشد وسك وده مده وردت كتد أنا سقونا إسبرينا وردت أنا إسكو ركاب هاي ركاب هاي سكدينا ورد ركين أرد كدي وعوضن قرن كشقيا أدو أنا قحوم هاي أدو هاي برشي ميريا فضل سبسكرايب كاي لوبين كم تكونوا وين ولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته شعب غير سومالي لان حلبانا دي يجوه الرئي رنتي حلبانا بدن بيجوه الرئي وورد دبدي qodobba koob koobana ma doonayna isku taago anigoo la hadlaya shacabka reer Soomaaliland iyo wax garadka iyo qoyaanka iyo culimaawdiinta iyo salaadiinta anigoo la hadlaya marka horeysa wadankan waxaynu ku keenay sharaf ayaynu ku dhisnay isu tanaasul wada hadal walaaltinimo ayaynu ku soo dhisnay intii madaxweyne soo dhisnay ee wadanka soo martay mid waliba wada hadalkiisa iyo wanaagiisa iyo markay xumaato badbaadinteeda ilaahay waxaan idin sheegayaa shacabka reer Soomaaliland madaxweynuhu wuxuu ka soo rajagoyay wax wada hadal inuu cidnaba la yeesho dalkeenna wada hadal iyo nabadgelyo iyo dhexdhexaadin wax ku leeyahay waxa ogtiin madaxweynuhu seefta la dulqaaday cid alaal cidii wanaag waday inuu dabada u saaray haday tahay salaadiin haday tahay maxaa dhaqameed haday tahay cuqaal haday tahay culimaawdiin wuxuu ka bilaabay si uu soo rafacaba komishinkii doorashooyinka ayuu ka bilaabay wuxuu bilaabay haddana ururuhu haddana soo bilaabay cid kastoo isugu tagtayba wuxuu horta soo albaab kastoo nabad ilahayd oo nabaddeenu ku soo dhaqanay iyo tala wanaageenu ku soo dhaqanay iyo itaalkeennu maanta Soomaaliland halkuu jooga ogtihiin keenna miyi jooga iyo keenna magaalo jooga maanta xaaladeenna waa ogtihiin isagaana uu madaxweynaha kelmadiiba ilaahay u qaaday yuri fartiinaydun qaniini waxaan leeyahay booliskeedukuna maanta fartiinaa qaniinina waxa laala wixii wanaag u lahaa dalkan iyo dadkan ee isagu madaxweynuhu mas'uul ka ah wuxuu dul dhigay booliska booliska waxa weeye waa ummadii ilaalinaysay habeen iyo maalinba dadkooda ilaalinay waxa leeyahay kuwa qoryaha u sidataan ee aa u fadhidan suuqyada maanta u fadhidan ee wadada u tubantiin ee qoryaha u haysataan waa kuwa ka dhalateen ee ay ilaalinayseen ee gurigooda ka soo tooseen fikradda yaan la idinka qaldin saraakiisha booliska waxaan leeyahay ciidamadanu waa ciidamadii la qarameeyey waa ciidamadii beelahaannu ka keenay waa ciidamadan hubka u dhibnay qoriga inanka aakayga booliiska haystaa dawladdu ma lahay reer baale runta la isu wada sheegaya nin waliba ciid buu keenay qori buu u dhiibay waa lagu kalsoonaa qaranimada iyo dawladnimada inaynu meel ku gaadhno hadday noqoto dadkiina soo laaya waa lagu kala dhaqaaqaya been maaha waa lagu kala dhaqaaqaya horena waa shee anigu waxaan ka mid ahaa kuwii mudaharaadkii hore lagu waxyeeleeyay ninka raggii ma yidhaahdo waa lay dilay laakiin waa laygu khaldamay kuwii lagu khaldamay baan ka mid ahaa ee xasaanada huwana ee suuqa wax lagu yeelaynayay kama xumi baritana kow baan ka ahaanayaa ummaddayda waan horgelayaa waan taageerayaa ciidanka booliiska waxaan ugu baaqayaa dadkiina barbar socda waynu barbar soconnaa ma ogolin qof wax shiida mid wax tuura ma ogolin mid wax caaya ma ogolin waxay ka hadlayaan cabashadooda ka hadlayaan xisbiyada mucaaradka iyo madaxda hoggaaminaysa waxaan leeyahay nin baa wuxuu yidhi nin baa waran nin dhowr goor sidaa ugu waabiyey oo ku waabiyo naga soo daabiyur kugu dhacyay dadka soo fasaxa baan leeyahay soo fasaxa dadka oo mudaharaadkan aynu hore u sii dayno annaga taageersan hore u gelayna ciidanka booliiska diyaaradda maxaynu u saarnay halkan saaran halkan baanka agtiisa ujeeddada loo saaray dhalinyaro maxay tahay waxayd ciidan leeyahay dadkiisa u dilayaa saraakiin leeyahay ama diyaarad leeyahay magaaladii ay ka kacday garoonka ee kacday bay rushaynaysaa maanta dadkiina rushaysaan oo xabad la dhacdaan kuwii waxba kama gudgelin maanta Soomaaliland nin booliisa iyo nin dhallinyara iyo inan iyo haween intuba waa siyaasi waxa la isku hayo
waxa weey waa doorasho la qabto cid nabad naga jecelin ma jirto intee naalka jirto cid nabad naga jecelin ma jirto waxa laala wax horumaro noo gaadhni shan taasanood waxa naga sii xilmoon mooyaan ma jirto waxaan kaga baxayaan leeyahay mudaharaadku uu soconaya kala joogsan maayo ilaa inta madaxweynuhu uma maleen miyey deenoo dhaga qababe intuu ummadu sidan tahay waxa leey madaxweyne dadkaaga u soo bax dadkaaga dhageyso tanu waligeed may dhicin waligeed Soomaaliland kama dhicin tanu qof waliba wuxuu doonaa yiraahdo iradayga bax uun baa hadhayn qof waliba yiraahdo iradayga bax adiga iyo kuwa kugu xeer waa qaar liita wey ee wasiirada sheeganaya waa qaar liita madaxweynaha haddaad la shaqaynayso oo aad la joogto oo wasiir kaa dhigay dee waxbaa lagu taraatalana waa la siiyaa laakiin haddaad markaad habeenna war u keento habeenna ka soo cararto oo aan war aan u sheegin madaxweynuhu waxa leeyahay war badan aan la hubsan oo fulayan cas kugu urriyeen baa agtaada yaalla iska horguf dadka weli maanta sharci baad ku xukumaysaa madaxweynaatay reer Soomaaliland waxay nabad ka jecel yihiin maanta ma jirto wallaahi waxay nabad ka jecel yihiin haddii se la waayo dee noqon mayna carjuuqdhe dadkan ka suuragelmayso annaguna ka yeeli mayno golayaasha sharciga way ka tashanayaan fasax baa lagu maqan yahay talooyinka maanta way noo bilaabmeen waxay noqonaysaa inaannu ka gurmanno haddii alla ka dhigo taageerayaasha waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba iyo mudaharaadayaasha waxaanu leenahay si salmi xaq baa u leedin booliiskan waxaan leenahay inaa ilaalisaan baa xaq u leedin inaad u hanjabtaan oo dadkiina laydinku soo diro mar labaad baydinku celinayaa waa xaaraan weeye waxaan leenahay nasta oo dariiqa taagintiin iyo dhibaatada iskalinaysaan kama jirto argeysa Soomaaliland kama jirto dadka cunaya kama soo baxayaan meesha waa xaafadihiini wax mee jooga inaan maanta magaalada wuxuu doona ka samaynaya ma jiro waa been waxa laydin sheegay haddii ay mudaharaadaadna ujeedadoodu bay ka hadlayaan aad iyo aad ba umaadsantiin asalaamu calaykum.